waxaan walaalnimo ku gubaabinayaa dhammaantiin haddaynu nahay bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadan inaynu ka qayb qaadano tallaalka qof kasta marka lala soo xiriiro ee NHS ay fariin usoo dirto inuu ka jawaabo oo u diyaargaroobo tallaalka maxaa yeelay waxaa ku jirta badbaadada naftiisa iyo dadka inteeda kaleba nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa inagu gowriyey inaynu isdaweyno waxaa nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ilaahay subxana taala cudur ma soo dejiyo ilaa dawadiisana uu soo dejiya marka waa arrina faray diinteennu ay nagu gubaabinayso dhammaantiin waxaa idinku dhiirigelinayaa inaad tallaalka ka qayb qaadataan si aan nafaheenna iyo dadka kaleba aynu badbaadino waa mahadsantihiin salaamu calaykum waxaan dadweynaha ku baraarujinayaa inay walaalahayga ay qaataan tallaalka fayraska waxaanan anugu ahay laftirkaygu survival oo ilaahayna igu guulaysay inuu iga nabad kiciyo labadii tallaalna waan soo qaatay marka idinkuna markii laydinla soo xiriiro walaalayaal ku bara ajiiba irbadiina waan isduray alxamdulilah wax dhibaata ilaahay naguma tusin tii kalena haddaan sugaynaa